another one tea tade, another one tea tade, another one tea tade, jukta ulus jinkamia, Bernamishka, Awes Ali Bafu, or Hisot Usub, Uji Usub C. Elanaya, Ayatkumahli Dontan, Bernamishke Gamat. صباح ونكسن مالين ونكسن الحمد لله رب العالمين واصلنا وتكعني إلى ينسونا وتكعيي ونقدر قرير الدنيا يا مهدا اسكله برنامج شلو إسوسات تريان حالة دي أويس علي بافو وسيا وكل الدون إسوف صيرتي أيان إذن هيا مانتا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هيروز باك كسودا ووتي تعد الشانل haddii aad ku cusubtahay youtube channel kana ma ay ku tahay markaa ay koobad aad soo booqato waxa si xishmad leh lagaaga codsanayaa subscribe saarto channel ka gambaleelka yarka oo furto video gana like saarto aad iyo aad u mahadsan tahay kuna soo dhawow muuqaal cusub muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ninkii Awes Ali Bafu ahaa oo aad ku taqaanin inuu ahaa derbijiif Xasan Toob kasoo saaray noloshii hore kadibna kusoo biiriyay durdur media group ayaa waxa la sheegay in uu isaga tagay habeen hore ayay soo ifbaxday inuu isaga tagay durdur media shalayto waxaan ka sheegay youtube-keega in Awes Ali Bafu lagu xiray saldhigyada magaalada Muqdisho mid kamid ah dib ayay mar kale ugu soo muuqday Awes Ali Bafu shalayto ama xalayto fiidnimadii durdur media group ayagoo leh arintu waa la xaliyay waa la dhameeyey saacad iyo laba saac kadib ayaa waxaan arkay dugaal media center dayxaaji degdeg iyo jamuni oo Awes Ali Bafu wareysi la yeelanaya arrinka maskaxdeeda aad ayay ugu wareertay oo waxaan garan waayey sida wax u socdaan marka siday wax u socdaan markaan garan waayey ayaan labadoodba daawaday fiidiyoogiyan dhammaystirtay waxaan arkay Awes Ali Bafu oo qeeli afka furtay lehna Xasan Toob waa qaacin waxa uu igu dalbaday laba askari madax ayaa laga istaagay feeraha laga istaagay waa liyay figeeyey oo waa la juujuubay markii aan dhahay liima xirin iyo waxyaalahaasna danta ayaa qasbaysay oo geesaha ayaa liila taagnaa ayuu yiri askar iyo bistoolado iyo qoryo marka hadal badan ahaan ma buuxsho Awes Ali Bafu iyo saaxiibkii dayxaaji degdeg oo isgarab fadhiya wixii dhex maray bal aan isla aragno waa ujeedin wuxuu yiri Awes Ali Bafu markii aan maanta dhahay liima xirin danta ayaa igu kaliftay sababtoo ah ayuu yiri meesha waxaa lala taagnaa qoryo iyo bistoolado marka hadii qori imaadane nimbo naftiisna wiyo uma daawaa marka aan ku sii socono wareysigan oo qodobo badan ka hadlaya ama meelo badan taabanay sida uu noo cadeynay wuxuu yiri Awes Ali Bafu waa aniga durdur media waxay iga soo wateen guriga walaashay amarka walaashay ayay igu soo wateen waxayna u sheegeen mar walba in walaalkooda loo soo celin doono aan ku sii socono ilaa foolku taale I'm
أوس علي بافو أيا وحو يري وحان كعبي وياي حسن طوب سيجار دمي أيو مرور بلي محان أصوغتي لعقبان بان كسو بحي سيجار كإنا وكرا حيستنا حق بان أوليا تنكلا أيو يري أوس علي بافو أني أولي ما بأوغلين أيو يري إن اختيارين أنو استيغ قريا بنان كيس تاسنوا أرنكلا أو حرية القول كا كسو هرجيدا أما قفك حرني مديسا حقيريسا wuxuu yiri irida ina istaag lama ogoleen gurigaas oo kaliya ayaan ku jiray wax ma dhaameen qof xabsi ku jira xaqiiq waaye qofka hadii uu iska jiro guri bil ikhtiyaariyan aanan ahayn oo iskiisa uu magaalada u aadi karin uguna iimaan karin waxay la mid tahay asigoo xiran marka Aweys Cali Baafu oo hadalka sii wata wuxuu yiri wuxuu yiri waa run waa lay xiray waxaa laygu xiray ayuu yiri degmada xamar jajab waxaa lay soo adeegsaday ayuu yiri laba askari midna inta uu iga istaagay midna madaxu iga istaagay okay wuxuu sii raaciyay xasan toob waa nin aan caadi ahayn waa nin qaacina waa sida uu Aweys Cali Baafu hadalka u dhigay ma ahan tiiti cadde marka aan ku sii socono markaan dhammaysano fiidiyoyada aniguna fikirkayga iyo taladeeda markaas ayaan ka dhiiban doonaa marka Aweys Cali Baafu waa sii watee mar u socod arinta kaadlista u baahan waa hadda imaaday wuxuu yiri day xaaji degdeg ninka aan hadda kula hadalsiiyey muxuu ku yiri Aweys Cali Baafu ayaa wuxuu yiri 8,000 maya 8,000 ma ahan dayax wuxuu yiri 8,000 ma ahan 3,500 oo dollar ayaa lagu soo diray oo xasan toob lagugu dhiibay taas marka ma xaqiiqa mise waa wax layska dhahay oo aan la aamini karin anagu kolay taas xaqiiq uma hayno anagoo sababeynayna dayax xaaji degdeg iyo xasan mustafa isxaaq inay xirguf ka dhexayso oo ay midkood midka kale uu ku fogan yahay walow uu weliba dayax xaaji degdeg yahay siyaasiga weyn ee kala furfuraya ilaa iyo hadda durdur media group okay aan ku sii socono ilaa fool ku taal small.
سيدي قف ولا عندي لا وانا رسول بعد شيء هذا المهم شيء الله يحفظ الحالي هاي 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 مركز هو السوق الروبي لا من غير ما نقدر نحن أو معنا عن السوق وحنا كماركي وحنا مسيرة ستة ونيش ولا جلسوني وأنا بقول ماشين سوما لا يعرف waa aragnay dhammaan fiidiyooyada day Haaji Degdeg iyo Awes Cali Bafo ay isku wareesteen isku xog dhaafsadeen laakiin waxa iska cad in durdur media group ay tahay hooyada YouTube leeyda magaalada Muqdisho sababtoo ah maalin walba waxaan aragnaa in laga briisinaayo ama ayagu view laga raadinayo ka hadlista durdur media YouTube-ka sidoo u dansan yahay ay suuq la'aan ugu jirto waxa barnaamij qarxiya laga helaa durdur media marka maxaa la yahay aniga durdur media magaciina haraago hore u socdo dhammaan YouTube-leeda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hore ha loo socdo Xasan Mustafa Isxaaq dadka dhaqan celinta ama dadka koolada cabo oo aad soo bixinayso oo ku wanaagsan tahay waa wax fiican balse barnaamijkan ah mushaaran ku siina kaala shaqeeya horta meesha ka saar waa inaad qofka caawinaysid waa qofka inaad horumarkiis ka shaqeynaysid kadibna hadduu fiicnaado oo wanaagsanaado duurka galdhaysid ma aan qof walbana adiga inaad shaqaale YouTube-kaaga ugu dhigto oo YouTube-kaaga uu ka shaqeeyo koox waa haysataa nidaamiya kula joog liiwaan shorla adiga iyo gabdho kaloo qurux badan ayaa jooga magaalada Muqdisho oo jecel mar walba in ay YouTube-ka soo muuqdaan kuwaas aad heli kartaa oo aad doon wanaagsan sida muuqato waxaa lagu garaacay Furtun Balbalaarka waxaa lagu garaacay Yibo waxaa lagu garaacay hadda Awes Cali Bafo Awes Cali Bafo wuxuu sheegay hadda in uu la shaqeyn doono Furtun Balbalaarka official deex waa nin caqli badan deex waa nin wanaagsan sida isleeyahay wuxuu soo aruurinaa dadka jalalkiisna shaqaale kama dhigaayo janal kale loo u furaa waa xariif weyn sida loo shaqeysto dayax oo kale yaqaan Xasan Toob waxa ka maqan siyaasada YouTube-ka YouTube-kan waxa waaye sida dollarka sarifka isku bedelo sida siyaasiinta isku bedelaan sidaas oo kale YouTube-kan u shaqeeyaa dayax hiwo janaleleed uu soo wada meeshiisa uu ku shaqeysiinayaa okay Furtun Balbalaarka جنرال فوري ماشي هذا كشخي سنوزا أبس علي بافو كان جنرال كفرتون بالبلارك وقرتو قلنا ونم ومر والبو مال دار وفكيري مركا حسن طوب هذه نوحة لو بايا قائل مهم ماني إن آب أقلقا أقوشقي سوابتو أقلقي هاقاك سن إطال إنو كرونيا بالإيقا ليير مركا أقلقا أهلسكو أذيك سيدو meeshan waa balas guraaye wax la isuma ogolo la faariska shidaa dadweynaan masaakiintu way maraabawsan yihiin nin walba wuxuu leeyahay warwaa waa sheeca sheekada intee loo wadaa durdur media farax side dugaal media sheekada intee loo wadaa marka dadka wax ma oga meeshan siyaasada ka socoto dadku iska daawadaan waxaa la yiraahdaa laag isaar kumanti isaar balaay isaar isaga mashquulsiin meeshan ragba isku maqan ragwa isgura adeer macaan marka video gan intaan ku soo gabagabeyna hadii aad ka heshid video ga like saar oo waxba ma aha oo lagu hal like wax lagu wada hadlama waa free share gale oo la wadaag asxaabtaada hadii aad soo booqad channel ka aadan waliga hor u arkin subscribe ka dhac isaga si maxaa yeelay anigu muhiim ay tahay in aad igu subscribe isiiso tani kulantideena dambowati tacaddo idin leh